markii hore ee hilibka ku yaalay magaalada Doble ayaa waxaa dib u dhis ku sameeyay maamulka magaalada Doble oo kaashanaya hay'adda NRC oo ka mid ah hay'adaha ka howlgala magaalada Doble. Kuwankan oo hay'addu u dhistay hab casriyeysan ayaa waxa uu ka kooban yahay dhowr qaybood oo isugu jira qaybta qudaarta, qaybta hilibka oo ay markaas yaalaan faranjeero loogu talagalay in lagu kaydiyo hilibka, iyo sidoo kale soolarada ku shaqeeya tamarta cadceedda. Munaasabadda xarijarka ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsatada ururka haweenka iyo maamulka degmada. Guddoomiyaha magaalada Doble Siyaad Maxamed Xasan oo xariga ka jaray kawaankan ayaa u mahadceliyey hay'adda NRC iyadoona u xusay in maamulka degmada uu dardar gelinayo adeegyada mashaariicda horumarinta. Kawaankii degmada Doble ee 30 sano ee hadda naga tagay lagu ganacsanayay ay ku ganacsanayeen dadka danyarta ah oo isugu jira rag iyo dumar oo laba qaybood ah, qaybta kawaanka iyo qaybta qudaarta ah. Waad u jeedaan isbahan waxaa fulisay hay-adda NRC hadda uu nagala joogo sargaalkeedii ugu sarreeyey ee ahaa magaalada Doble sulub ood wada taqaaneen. Sida aad la socotaan ismahan oo keliya ma aha, waxaa hadda qabsoomay maamulka Jubbaland intuu halkan joogay. Ismooyin fara badan baa yaa hirgelay. Maanta waxaa u dambeeyey ismahan kawaanka ah oo laba qaybood ah, qaybta qudaarta iyo qaybtii hilibka ah. Run ahaantii waxaan isleeyahay waa wax aad loogu farxo. Wax walba waxaa ka muhiimsan nabadgelyadu. Axmed Sulub oo ah madax xafiiseedka hay'adda NRC ee Doble ayaa sheegay in hay'addu ay ka jawaabtay baahida bulshadu ay u qabeen in loo dhiso kawaan cusub oo hilib. oo ka tirsan qaybta Brickiska, waxaana maalgeliyey FCDO gurigan kelimaha meesha hadda la dhisay. Waxaa kaloo gurigan isku mar la bilaabay biyo xireenka weyn ee magaalada qaybta xuduudda ku yaalla, kaasoo loogu talagalay biyaha inuu magaalada ka celiyo marka roobka imaado, especially biyaha roobka ka imaada wadanka Kenya oo dadka ay la qaxaan markii roobka jiraan xilliga roobka. Gurigan suuqa ah wuxuu ka kooban yahay qalabka loo dhammaystiray oo saaran soolarada kor saaran, kuwaasoo ku shaqeeya farinjeero waaweyn oo haddii hilibka maalinta laga galan waayo lagu tadaa inay kaydsadaan. Waxay leeyihiin qalabka jaajarada, telefoonada ay ku gargarsan karaan, marwaxada ay ku xirani karaan, biyo cabitaan iyo waxyaabo kalena ay gashan karaan. Tan ayaa imaanaysaa xilli maamulka degmada Doble ay wadaan dardargelinta adeegyada bulshada. Cabdinuur Xaye Xaashi, Jubbaland TV, Doble.